Cismaan Awis Bahar waxaan ahay wariye Soomaaliyeed ka howlgala Soomaaliya xirfadani waxaan ku soo biiray shaqada sanadka markuu ahaa 2008 haatan waxaan ku suganahay magaalada Baraawe anigoo ka soo shaqeeyay telefishinno dhowr ah iyo idaacado dhowr ah haatan waxaan ku suganahay magaalada Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan si gaar ah ugu howlgalaa ama ka shaqeeyaa xarunta warbaahinta raadiyo Baraawe oo ku taalo magaalada Baraawe xaruntani waxa la aasaasay 2018 bishii March ama Maarso sida ay u yaqaaniin dadka intaba haatanna waxaan si toos ah ugu shaqeeyaa xaruntani raadiyo Baraawe raadiyaha wuxuu ka baxaa barnaamijyo dhowr ah oo inta badan barnaamijyada ka baxa dhageystayaasha ay ku xiran yihiin waxa kamid ah barnaamijkan haatan aan isku diyaarinayo oo la yiraahdo dhacdooyinka caalamka oo soo galo kooda duhurnimo qadar 30 daqiiqo ah daawadayaal sida idin muuqataba waxa haatan ku mashquulsanahay soo saarista barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee raadiyo Baraawe oo kamid ah barnaamijyada ka baxa xarunta raadiyo Baraawe suudiisa uu ku leeyahay magaalada Baraawe oo dhageystayaasha inta badanba aad ay ugu xiran yihiin barnaamijkani barnaamijkani dhacdooyinka caalamka waxaan ku soo qaadanaa waxyaabaha ka dhaca dunida shanta qaaradood ee caalamka wuxuuna soo galaa maalin walba marka laga reebo maalinta Jimcaha xilliga warka raadiyo Baraawe kadib kooda duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayuu barnaamijka dhacdooyinka caalamka uu ka baxaa raadiyo Baraawe dhageystayaasha ku sugan Baraawe iyo tuulooyinka ku geedaaman waxay naga maqli karaan 89.5 MHz caalamkoo idin la waxay naga jaanqaadi karaan aaladda internetka mareegtada internetka ayay naga jaanqaadi karaan haatan barnaamijkii ayaan soo saarayaa oo ku mashquulsanahay soo saarista barnaamijka runtii dhibaatooyin aad u fara badan ayaa laga maraa marka wakaaladaha kasoo dajino kadib la turjumo shaqooyin badan ayay u baahan yihiin barnaamijkan dad aad u fara badan ayaa ku xiran isagoona ku baxa afka jimeeniga iyo sidoo kale af Soomaaliga maxatri laakiin aniga ahaan Cismaan Bahar waxaan qaabilsanahay dhanka af Soomaaliga ah haatan waxa u diyaar garoobaya sida arkayseen in barnaamijkii haatan isku diyaariyay sida toos ahna waxaan u gali doonaa studiyaha barnaamijka dad kasta sheeka ayaa ka dambeysa ani gaari aan wati ayaa jira oo si special aan u shaqeynayo waxa idin soo gudbinaynaa waxa dhacaya xilliga ay dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan waxaan idin kugu imid inaan idin ka codsado waxyaabaha soo socda dad kasta sheeka ayaa ka dambeysa halkani waa Baraawe wariyu wuxuu u kurgalayaa dhab ahaanshaha dhacdada iska xaqiijinta ilaa xogta laga helayo si loo helo warar sugan oo xaqiiqo ah marka aan 88 aan tagay ko waxaan tagay el jaale waahgaag dhageystayaal walaalkaad naga dhageysanaysaan waa raadiyo Baraawe studiyiisa uu ku leeyahay magaalada Baraawe 89.5 MHz aad naga maqlaysaan waxaan idin soo gaarnay xilligii barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaan idin tabin doono anigoo ah Cismaan Awis Bahar sidoo kale waxaa jira barnaamijyo kale oo ka baxo amuuraha Afrika barnaamijyo waxaa jira oo dhageystayaasha loogu talagalay oo ay kaga qayb qaataan qadadka taleefannada barbaarta camal iyo barnaamij subaxdii la dhaho aroor suuban intaba wuxuu ka baxaa studiyaha koowaad ee Radio Baraawe xaruntani sida hore aan igu sheegayba waxa la aasaasay 2018 oo magaalada Baraawe oo xilligaasi aysan ahayn ama aysan ka howlgelin xarun warbaahineed telefishin ama raadiyo ama wakaalada wargeys intaba Radio Baraawana waa raadiyo ugu horeeyay oo laga aasaasay magaaladani Baraawe 2018 xilligaasi oo dadyowga magaalada ku nool oo aad ay ugu baahnaayeen inay ogaadaan waxyaabaha dunida ka dhacaya shanta qaaradood caalamka baahi weyn ah ayay haqabtirtay oo degmada dadka ku nool iyo tuulooyinka hoos yimaada welina raadiyaha uu shaqeynayaa wuxuuna ka howlgalaa sida hore aan iga sheegayba magaaladani Baraawe